الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلوا هذا يوتيوب قناتك علمي أونلاين أكاديمي. ولو حين كنت شرنا كورس كان مايكرو إيكونومكس مقاعدنا أحمد محمد البي بوقع الراعي إنه دي الكورس كودنا وبوقع باركين مايكرو إيكونومكس أما Foundations of Microeconomics. وحن البوكا وحوري مايكل باركن روبن بيت وحن مريني قيب تهلا بعض بوك بارت توك بوكو بلحق عبود بوكا بسماء بارت توك أجل مرينة كان هان تشابتر كا تضو بعض Global Markets in Action Chapter 7 ما تعشر كانوا دقال إنه عشر كسرقال عدوي إيه Chapter 7 Chapter 7 وقال ذي Global Markets Global Markets لأنه معنى International Markets وي In Action هو مركة وحقة ورية وشقينية داد مين سحوي كنا حسيقات ونكا واي ودو مضو أيو كلا كنا حسيقان واي ودو مضو قار كود أيو حصول دو حسيقان وحنا ودو فيا حاكا تنبايا تيريقا كتنبايسا Policies-ka ay sameeyaan wadamadu ay saameynta ku leh international trade-ka. Chapter-ka waxyaalahaas in markaa kaga warramay. Chapter-ka afar qaybood buu qaybsamaa. Waxaan marnaa qaybta saddexaad explain the effects of international trade barriers. Caqabadaha international trade-ka ganacsiga adduunka caqabadaha ka hor yimaada. Ee saameynta ku leh maxay yihiin ee wadamada isticmaala. ودهنا وحين وحيالها سوى حلين هذا international trade policies بالله policies theories نوحوية وحيالها كدن بيها سببها كدن بيها اي ودمضو فوق لك نحصدان وواحين يصوارين absolute advantage comparative advantage اي كميد هايين international trade policies كنوحا كميدة وحيالها barriers كوها سياسة ده وضمض السامع كله إن عزر كي قدن بي وحيد نور شاكني حيالا انترناشنال تريد كحقا بدا عقوة إن لو رح بينو شاكني وحيد نوري وحيالا اي وضمضو استعمالا اي حقا بدا عقوة اما بارير كقوة اما ريستركشن كقوة انترناشنال تريد وطبعا فرق جرين دولة حقيقية وحكا بيدا بين وحيالا تعريفات اوكل عشور تلاقي قادو امبورتك وحيالا بدا دي بدل لغي سو دوف سنهيو كستميسك تيوتيسك لغا منو تعريفات دا بين سامين بيكو يالا مساعدي تعريفات اوكل لو قادو امبورت كوت دي كوانتيتي قد بدل لغي سو دوف سنهيو لحديدو يانا سامين بيكو يالا مساعدي وفرسما كلو اي اما تول كلو استعمين كل الانترناشنال تريد other import barriers وحيا لك لو اي اما barriers ولو روحو انو كهل يدونا كان كهل لما توقع كودن بيا ان شاء الله وحوي export subsidies كبكا لاسيو مركا اي ودن كو يحيد بدو ودو فيني يشير كده وحدو فيني كبكا اي سيسيكو كبتو كان واحد هذا export subsidy انت اسوى الصابين بيقوليهن international trade اوكي مركي قدن بي لابد بنع بوين مغاركم import quota مركي دولدو صميها import quota محادة حيا بين السوشاقني يا فائدة local produce risk يا اللي بعد تقول عيسى عمل لوس كرين يوح تدوينه society een maanta marka waxaan leeyahay qaybtan kale oo other bar import barriers ka anriway two sets of policies that influence imports are policies kale oo saameyn ku leh import ku waxa kamida health safety and regulation barriers caafimaadka iyo safety ga regulations معنى وحوالي مركز الدولة دو
iyo sharciyo soo rogto regulations ka hadlaya healthka iyo safety-ga kale. Wadamadu marka ay wax ka soo dhoofsanayaan wadamada kale, alaabta ay soo dhoofsanayaan caafimaadkooda iyo standardkooda iyo shuruudo ay ku xidhaan waa inay waxaa noqotaa, waa nisaa noqotaa, waa inay caynkaa noqotaa, waa inay wax noqotaa. Waxaa ka mid ah Soomaalida oo kale, xoolaha markay Sacuudiga u dhoofinayso wuxuu mariyaa Sacuudigu caafimaad iyo safety iyo regulations badan baa jira oo adag oo caqabad ah. Waadiga arkayada xoolo la soo celinayo, neef keliya ayaa cudur ku dhacaya ama waxaa laga helayaa dhammaantii markabkii oo dhan bala soo celiya. Arrimahaasi marka waxay arrimaha health and safety. Voluntary export restraints. Wadamada qaarkoodna waxa ay dhoofinayaan iyagaaba xadidaya. Dadbinis waxay odhanayaan intaa in ka badan inaga bixi mayso. Marka waa voluntary. Wadankii wax dhoofinayay ayaa muxuu sameynayay restraint. Why? Health, safety and regulations. Thousands of detailed health, safety and other regulations restrict international trade. Thousands of detailed health, safety and other regulations ayaa ku sameeya restrict international trade. Wadi arki hadii koor European standard baad maqlaysaa, marka qaarkood waxaad maqlaysaa yani misala waxyaalaha beeraha kasoo go'a ee genetically modified crops-ka la yidhaahdo oo aan si natural loo beerin, wadamada qaarkood ba aan soo dhoofsan iyago caafimaadka dadkooda markaa u diidaya inay saameyn ku yeelato safety-ga baabuurta oo kale. Waxyaala la odhanaya waa in waxaa yeeshaa waxaas waxaas waan yeeshaa oo safety-ga la xidhiidha. Marka arrimahaas oo dhani ayaa ah markaa thousands oo badan wadan kastaana uu leeyahay quality control, cid u qaabilsan quality control. Cid quality control-kaas marka way adag tahay hadii qor marka dibad wax laga soo dhoofsanayo, hadduu wadanku leeyahay alaab inay gudaha soo gasho aan caafimaadkooda iyo safety-gooda iyo fiicnayn. Even expired date-ka oo kale ayaa la odhanaya mataqaanaa waa inuu ay muddo u harsanta fiican wixii markaa expired date-ka hadduu soo dhowey waa la celinaya. Although regulations of this type, inkastoo regulations-ka sharciyada xeerarkaas lagu maamulayo alaabada dibadda ka imanaysa even kuwa gudaha kasoo baxaya of the type we have just described aynu ku hadlo Mareykanka oo kale, hay-adda buu leeyahay oo FDA la aanfilaa la yidhaahdo Food and Drug Administration Department, wax noocaas daawo hadday tahay, hadday dhar tahay, iyo hadday badeecad kale tahay, everything kuwaas ba mataqaana certified, ilaa ay certified gareeyaan lama soo iibsanayo, dalka soo gali maayaan. Wadankaasna waxaan ka Yurub la waa sidaa laftigood China, Mareykanka, yani every country, Africa hatta Ethiopia oo u dhow hata even Soomaaliya u dhow waxay leedahay hay-ad aa u qaabilsan quality-ga ilaalintu xagga caafimaadka iyo safety-ga iyo waxyaalaha kale. Marka ay adagta in layska soo gasho alaabtu waa laga yaabaa Soomaalidu inay maaragtay aad iyo aad ugu baraarugsanayn wax kasta layska soo geliyo. Waday arkaya daqiiq baa dhacaysa, raashin dhacay, alaab raashin quality-goodu xun yahay, maryo quality-goodu xun yahay, waxaas oo dhan baa soo gala adduunka. Marka kama jirto waxaas. All the regulations of this type we have just described are not designed. Waxyaalaha health iyo safety iyo regulations ka la xidhiidha ujeedadoodu maaha to limit inay xadeeyaan international trade. Markay wadamadu safety iyo health ka ka hadlayaan ujeedadu maaha international trade xaniiba, laakiin caafimaadka dadkooda ya ayay yani ilaalinayaan. They have that effect, laakiin saameynta ay ku yeelanayaan haddana international trade kama hayo, waxay ku sameynayaan restriction barrier bay ku yihiin. Iyadana waxaa jirta waxa la yidhahdo voluntary export restraints. Wadamada qaarkood baa marka ay wax u dhoofinayaan wadamada kale restraints sameynaya voluntary, iyadana cudi ku qasbin wadankii wax dhoofinayay.
iminka masalan coronavirus oo kale xanuunka iminka adduunka u dhan xareeray, waxaa adkaatay xataa wadamada qaarkood inay yidhaahdaan yacni mask afka lagu xidhiyey ama dawooyinkan gacmaha lagu dhaqay iyo waxa inay restrain gareeyaan oo xadidaan u dhahaan naga bixi mayso, ama masalan raashinkii ay wadamada qaarkood dibadda u dhoofin jireen ayaaba joojinayaan oo yareynayaan. Kuwa waxaa la markaa voluntary export restraint, macnaha opposite waxay ku tahay kootadii aynu soo sheegnay ee kale. Wadanku wuxuu kasoo dhoofsanayay dibadda, markuu kootada sameynayay ayaa sidoo kalena waa koota kale, laakiin wadankii exportka sameynayay ayaa xadidaya. Voluntary export restraint is like a quota way allocated to foreign exporters of goods. Dadka foreign exporterska ee alaabta oo leeyahay inta ay ka badan wadanka kama saari kartaan. This type of trade barrier is not common. Inta badan voluntary exportku ma aha maaha common trade barrier maaha, macnaha inta badan lama sameeyo. Marka taa aan sheegayno kale COVID-19 kan oo kale ee alaabadii masala caafimaadka la xadidaya, wax kumana maaha, waa wax dhacay macnaha masala wadanka haddii disaster iska dhacdo oo isagu wax u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inaanu isdhaafin. It was initially used, waxaa isticmaalay during 1980 Japanese ka isticmaalay arrintan voluntary export barrier. Voluntary limited wuxuu si mutadawacnima ama isagu yani uu voluntary u yahay, wuxuu xadiday exportkii of cars, baabuurta dhoofintoodii to the United States Mareykanka oo kale. Maybe ujeedadu inay ahayd in Mareykanka haddii ay istabiyaan alamba baabuur badan haddaad u dirto wadankii Mareykanka uu diray Japanku, waa laga yaaba inay istabiyaan. Marka maybe sayda u qaali garowdo oo kale baabuurtii xaggaas inuu joojiya laga yaaba, ama alaabtiisu macnaha xayaysiis ahaan oo kale ka dhigay naadir oo kale scarcity. Marka voluntary export kuna idan restrictionkaasi kuleedahay, waa inaan waxaanu eegaynaa policieskan ay dowladuhu qaadanayaan sideeba u sameynaysaa international trade. Export subsidy ayaa iyaduna jirta, subsidiga waa naqaanaa kabista wey wadamada qaarkood si ay u dhiirigeliyaan exportkooda. Shirkadaha wax dhoofiya way kabayaan oo waxbay siinayaan export subsidigaasi, laakiin saameyn wuxuu ku yeelanayaa wadamadii loo dhoofiyey alaabada la subsidize gareeyey. Wixii ay gudahooda kasoo saarayeen local marketkooda buu saameyn ku yeelanayaa producerska localka, waayo competition baa shirkadii ka dhexeeya kambaniyadii wax soo saaray. Marka haddii masalan kambani dowladdu isu kabto oo lacag ay siiso oo kale ee localka ahna aanay dowladdu isu kabin, dabcan kan wax dhoofinaya ayaa waxay noqonaysaa marka alaabtiisu inay ka jabnaato alaabtii kale, because dowladdii baa ka samaysay fiican, waayo waxaan tartamaya waa shirkado. Marka shirkadihii dee waxa midna dowladdiisu baa taageeraysa oo facility badan siinaysa oo lacag badan siinaysa oo waxyaala badan buu haystaa facility, kan kalena localkiina ma haysto. Subsidy is a payment by the government to producer, cidda wax soo saarta producerka payment la siinayo wey, lacag lagu kabayo ama shidaal laga bixiyo ama fertilizers la siiyo. Inta badan xagga beeralayda ayaa arrintaas aada ula xiriirta, iyo xataa warshadaha laftigoodaba China oo kale warshadihiis aada buu kabayaa. Waana wax haddii la isku haysto embargo ka tagaya ama Yurub iyo Mareykanka inta badan wax ka dhexeeya xoolaha iyo beerahaas oo kale ayay subsidize gareeyaan. Dida arrintaas waxay keentaa carqalad iyo murabaxdi oo kulkanta. Export subsidy is a payment by the government to the producer of an exported good. Alaabada la dhoofiyey wey, alaabada hadduu soo saaro intaa uu dhoofiyey ee uu adduunka u diray ay subsidize gareynaysa. Marka incentive baa meesha ku jiraya oo ku dhiirinaya wadan, qofki wuxuu ku dadaalaya markaa si uu u helo subsidiga, export subsidiga, inuu markaa alaabada wax dhoofiyo. Waa la isticmaalaa masalan Ethiopia oo kale warshadaha ama shirkadaha wax dhoofiya dibadda wax dhoofiya subsidigaasi qaata. Export subsidy are illegal. Export subsidy waa illegal. Waxaa la dhoofinaya haddii la subsidize gareeyo waa illegal under marka loo eego number of international agreements, heshiisyo caalamiya oo ayaa iyagu had iyo goor waxay ka dhigayaan subsidiga
illegal oo waa tan leenahay arintaas adigu muran badan baa ka taagan include waxaa ka mid ah heshiisyada the North America Free Trade Agreement oo la yidhahdo NAFTA waa inu qana waa Canada iyo Mexico iyo Maraykanka ayaa u dhexaysa marka haddii ay subsidiga la sameeyo waxay keenaysaa marka in wadamadii wax loo soo dhoofiyey shirkadihii local producerska ahaa inay meesha ka baxaan marka haddii heshiiska waxaa ka mid ah in aan la subsidize karayn ee shirkadu tartamaan waxaa kaloo ka mid ah agreementska internationalka the rules of the World Trade Organization, WTO. Hay'adda ama ururka ganacsiga adduunka ee WTO daa kamid ah isagana shuruudiisa waxaa kamid ah subsidieskaasi in meesha laga saaro si ay shirkadu u tartamaan oo waxa lagu tartamayaa dabcan ay noqoto quality-gii iyo price-kii iyo oo shirkadaha loo daayo laakiin haddii ay la subsidize kareeyo wadanku wixii uu dhoofinayo shirkadihii wax dhoofinaya la siiyo waxay keenaysaa markaa shirkadihii kale ee wadanka kale iyagana sidaas la inay disaster ama dhibaato soo gaaro marka arrimahaasi waa arrimo marka very controversial ah oo la isku dacweeyo oo wadamada hadii goormuura badan ka taagan gudahaan export subsidy global effects saameynta uu ku yeelanayo export subsidy haddii la sameeyo global effects ka usmeeyo although export subsidy are illegal the subsidies that the US and European Union government pay to farmers end up inkastoo illegal yahay oo yani agreement ka international trade ka iyo waxaasi ay illegal ka dhigeen haddana subsidiga ay Mareykanku siinayo iyo Yurub ay siinayso farmerska beerayaasha beeraleydooda waa beeraleydooda ka baxaysa meesha si ay wax beeraan ugu sii wadaan in ab wax ku dhamaada increased domestic production waxay keenaysaa subsidigaas in productionkii ay badiyaan aada wax beeraan ama xoolaha noqoto ama beeraha noqoto waayo wuxuu helayaa qofkii subsidi buu helayaa some of which gets exported export production ka badan ilaa waxa weeye wadankii wax ka badan buu soo saaraya waayo maadaama uu subsidi helay shirkadihii ka shaqeynayay farmerski producerski waxay keenaysaa marka inuu bad ka mid ah u yiraahdo waan dhoofinayaa adduunka waan dhoofinayaa because surplus buu soo saaraya arrintaasi surplus ka soo saaray export ka soo saaray waxay keenaysaa this export subsidize farm products farm products kala subsidize gareeyay ee export gareeyay waxay keenaysaa make it harder for producers in other countries wadamada kale producerskii ka soo saaray waxay ku keenaysaa notably gaar ahaan Africa iyo Central South America waxay keenaysaa to compete in a global market maana waxay dadnis lama tartami karayaan it makes harder way ku adkaanaysaa producerskii wadamada kale gaar ahaan Africa waxa ka soo saaray ama Central iyo South America to compete in a tartamaan in global markets suuqyada caalamka maana waa laga qaadayaa meeshii because producers can farmers can Europe iyo Mareykanka ila subsidize gree a production code wax ka badan soo saaray wadanku intuu u baahan dibadda export gree carqalad waxay ku noqonaysaa marka local producer marka saameynta noocaas effectigaas export subsidy bring against gains export subsidy seenia gain maash faa'ido to domestic producers dadka wax ka soo saaray dalka gudihiisa but lakin they result in waxay keenayaan inefficient marka tamo waxay keenayaan inefficient under production in the rest of the world inefficient waxay ku keenayaan under production in wadamadii kale ee Africa iyo Central America ku yaalay waxay ka dhigayaan inefficient under production in waxa soo arkaadii hoos u dhiga in the rest of the world and create waxay abuuray marka dead weight loss tusaale fiican waxaan soo qaadan WFP oo kale hadii qor raashin caawimo oo galley iyo haruur iyo waxyaalo la mid ah ayay hadii qor soo dirtaa misal Soomaaliland iyo Soomaaliya isku dirtaa gaar ahaan waqtiyada misal ay beeraleydu wax soo go'aan beeruhu soo go waayo ba Yurub iyo Mareykanka laga keenaya waxa waana beeraleyda la subsidize gareeyay taasi marka waxay ku keenayaan dadkii local ka ah beeraleydii Soomaalida ahaa
in ay wax soo saarkoodi hoos u dhacayaan, inay la tartami kari ka waayaan kuwa la subsidize gareeyey, oo markay sidaadan iyaga laftigooda adduunka wax u dhoofiya ay u awood ay awoodi waayaan inay wax dhoofiyaan even xataa local marketkii waa lagu qabsanaya. Arrintu saasila marka hadii go dambit wax la yidhaahdo baa jira oo ah in matqana local producerska lagu sameeyo dhibaato wax badan loo soo dhoofinaya oo la subsidize gareeya. Marka arrintu saameynta ku yeelanaysa international trade-ka waxay ka cajirkeena maanta aynagu joogno. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.